بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتم معنا وانا كسان داود سوى دوادة اشتارتي في حالة كلية مغالدة بريستول عرق انجريسكا وان كسو قد بدون برنامج كارة وان امرتي هي اقوانيهن عبد الله محمد وعليه وكما على ريوك عسي والمرقى روينت عن برنامج شهوك وذكرين عن سوى دوية عبد الله عبد الله سوى دوية اشتارتي في هذه ادبال احمد المحصن تحي وحكرون هاد بني اشتارتي في وشان اسكنسيين عن محايدية انك قحضوه إن شاء الله عبد الله بالله أن كل البرامج يورنون خصوصا مستقال نو تاريخ نورو هذا من كل رقصان نسان فلايو أن بل واحد جعلان له نسي قود سيدي وطن لو هر مرين كرا وطن واحد هر مرين كرا وكلية داد كيس مركو سوچيس سوچيس جو ساقا سيدي قو سوچيس سنة يا وطن واحد هر مرين كرا إن آنا دي بدا اوهان قلت تاقين واحد وطن كاقا كجرا الله صوب حضور ودمرق آقا ما شو ويكو هرماري كرا وحانا هرماري كرا وحانا هرماري كرا دليير تيدا محاها هدين دادك هانتيدا حيا ناقالها حيا ويسو تاقو ويسكاشادا ايا هرماري كرا هقا ميها ودكاسي انتا ان لابو كاقايب قادن كرا ودكاسي هرمارو waxay ku xulantay axmedow ee maxay hayday waad ogtihiin in kasoo alxamdulillaah marka loo eego maxay hayday miisaaniyadeena marka la eegto dawladaha yaani dawlad Soomaaliya oo kale midna ee midna ka miisaaniyad badan moogtay inagoo aan ixtiraafaysanin oo waxba haysanin ayaa ka miisaaniyad badan laakiin waxa weeyaan in baahid way faradantay caafimaadkii baa jira taliintii baa jirta waxa jirta maxaa hayday xaqii waxyaabihii kale asaasiga nolosha ahaay ama biyo han noqdo ama la yiraahdo noqdo marka ninka hoggaamiye ahi wuu dadaali karaa laakiin marxaladda maanta marayno hadaanay private sector-ku qayb liba wax ka qaadanin dawladdu kaliya waxay ka qaadanaysaa ganacsatada gaarka loo leeyahay waxaanan oran lahaa anigu si loo helo maxay hayday dhalinyarada tahriibaysan si maxay hayday ay shaqo u helaan waxa ka furan wax la moodaa in tijaarteena waaweyni wadan cagwa haystaan oo lacag weyn hayna wax la moodaa laakiin wuxuudii bariis iyo sonkor iyo maxay haydayeen maxay haydayeen waxay dibadda ka keenaan oo wax laala wax in wadanka uu soo gelinayo aanay jirin inay saareen marka waxaan lahaa anigu hal xoojin nimankaas axmedow waxaad moodaa in maxaa hayday ku soo koobeen uun maxaa hayday raashin la cuno ama sibiri keenaan ama looxay keenaan oo lacagteenii halkan isagana naga baxayo wax laala wax faa'iidooyin noo leeyahayna de faa'iidada ku leeyahy waxay ku raadsato marka maaha in ama waxa weeyaan waxaa gunto caloosha gelayo beritabaan yaa marka waxaan oran lahaa nimankaasi lacagta leh like the Hamshiel, like Telesom, iyo boqol kale oo rag oo tijaara miyay macquul tahay maanta inaynu kalu dibadda ka keensano qascaado ku jira wax la yaabo maaha waxay kari karayaan inay sameeyaan warshadii kalluunka waxay kari karayaan inay sameeyaan warshadii sibirka waxay karayaan inay sameeyaan warshadii in soo saarisi maxaa haydayn baastada waxaan aad iyo aad halkan uga mahadinayaa dad badan oo ama qurbajoog ha noqdaan ama qoqoljoog ha noqdaane wadanka joogo oo iminka grassroots yani shirkada warshado yaryaro oo iminka bilaabay dhowr warshadood ayaa jira iminka oo laga bilaabay wadanka oo qaar iminka bilaabeen ba shaqadii ama qaarna iminka sandaskan ama wax ka dambeeya gelayaan oo rag isu tegay oo shuraakoobi ay sameynayaan laakiin kuwaas waxay ka cabanayaan leyrkii leyr ku filan baan aanan helin bay leeyihin oo dee hawshii aan ku qabsan lahaayeen taaqudheeda waxa weeyaan de xaggaa waxa weeyaan marta meel kasta mushkilad bay naga haysataa waxa weeyaan leyrka wuxuu noqday shirkado shirkadiina ma wada hadlaan iyaga inaad wada hadashaan baa meeshan wanaagsan oo mid noqotaan oo magaranaysa inkastoo yidhahdaan qaar mid baan nahay haddana way kala cabanayaan
dawladina awood layrka kula wareegto iyadu ay maxayday sabalagareyso maxayday layrka ma laha. Laakiin waxaan soo eegtaa xalkeedu wuxuu noqon lahaa innagoo isticmaalnaa solar energy cadceedii baynu haysay iyo hawadii labaduba leenahay. Haddaynu soo kaxaysano dad khabara ah oo ama china ha noqdaan ama meel ha noqdaan, warshadahaasi waxaan hubaa boqolkiiba boqol layr ku filan oo cadceeda laga dhaliyo ama hawada laga dhaliyo. Ingiriiska aynu joognaba hawada laga dhaliyaa oo cadceeda laga dhaliyaa waana barow dhaxad wadyaarwaan cadceed ma arag. Marka waxa weeyaan inaynu xaggaa uga wareegno oo aynu xaggaasi maxaydayn haddii kale aynu keensano de wuxuu keeni karaa ninka talaabo waxay samayn karaan in jenerator waaweyn way soo iibsan karaan oo inkastoo diiselkii ama ay deeqaali ku noqon karto dekolba sida loo shirkadahan waaweyn ka dhawaa sida abshiil omar telesom shirkadahan waaweyn oo kale maxay ay abuuri sidee shaqada u abuuri karaan maxay furi karaan maxay samayn karaan markay sameeyaan warshadahaasi shaqaala barabdan baa ka abuurmaya. Waxa kaloo aan ilaabay markii hore ku darayaa ninka bacamsani haysta iminka nin abudabi reer abudabi isna ahaa raggaa batroo ka shaqeeya buu ahaa ninka saachin la yidhaahda ma garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa ninka bacamsani dekeda nimankana hoolseelariskiihi sheekadooda dekeda haku ekaato waxaad arkaysaa ninkii hoolseelarka ahaa oo intuu wax keeno haddana isagu tafaaridna sii bixinaya. Marka ninkii ka shaqaysan lahaa dadkii waxaan kasii shaqaysan lahaa isagiiba ku eriyaya marka waxaanu lahaa taas miyaana sharci inay dowladdu u kala samaysaahayn oo tiraahdo adigu ma iibin kartid shaqadii hawshii dowladda ahayd. Waxaanan xusuusanahay maxamed xaashi markii uu shaqadaasi hayay maayarka inuu arrintaasi galay hawshaana inuu fuliyo uu doonayay, laakiin waqtigii baan ku simin maan u malaynayaa. Dowladda iminka joogtaana waxa weeyaan inay tiraahdo nin kastaba oo bayamsteriyo wholesaler ah lisankataysta waa wholesaler waxaa ku dhammaanaysaa in shaqadaadu waxaa ku dhammaanaysaa dekeda sooma dhaafaysid dekeda ayaad ku wareejinaysaa dadkaasi retailerska ahee maxaama bakhaarkiisa weerha aduuta meel bakhaarataalibsi weyn leeyahama bakhaarjumlad buu ku imanayaa sidarkii markaa jumladda ayuun buu ku imanayaa kayarna la siiyo kayarna liisan la siiyo maxaahayday loona sameeyo maxaahayday qiimahana dowladdu ay la socoto oo hadduu yidhahdo de qiimahan maxay marka halkaa wiis orta waxaan waxa la socda maogtay wax kasta oo la keeno wixii lagu soo iibsaday iyo mafsadad wixii baa la socdaa. Marka dowladdu inay qiimo ugoyso oo isagana wuxuu ka faa'iido Soomaaliyad waxaa la moodaa ninkasaa wuxuu helo inuu suuxu doono ku iibinayo xabada casabu kaga keenaya china markaasuu kaa siinayaa intuu doonoisaga qiima ugoosanaya dowladdu qiima ugoyso. Marka waxaan u lahaa dowladdu qiimaha ha ugoyso hoolseelariyo iyo retailerna ha la kala lahaado dabeetana waxaan iman doona warshado yarana loola samayn karaa dadkan warshado yaro masaabiirta samaysa warshado yarano haddii waddanku warshado yeesho waxa weeyaan shaqaalo badan ayaa maxaa ma badni dad badan ma nihin dadkeena markaad eegto inta laynagu dee sheego adaga saddex milyan iyo barbaa laynagu sheegaa waxaad ka saartaa intii maxaahayday inta dee dhallinyarada iyo waxaan kala saaro markaad eegto iyo dumar iyo caruur iyo markaad u kala saarto war waynu kaa shaqaysan jirnaa. Shirkada warshadan sawirka anu intaan garanayo waxaa lalahaa in shirkadaa sawirku way kacaysaa waa la kicinayaa wax kacana ma jiraan shirkadaasoo kale intee lagba shaqa abuur samayn lahay haddii la kiciyo maxaase hortaagan intaasoo kun bay samaysa daahir riyaale waxa hortaagan daahir riyaale waa ka bilaabantay waqtigii daahir riyaale waqtigii axmed axmed isinayana way socotay iminkana way socotaa. Markaan su-aalo weydiiyo dee wasiirada ku shaqaday waxay la yidhaahdaa arrintu way socotaa arrinta haddaad u kuur gasho mashkiladdu waxa weeyaan waxa la moodaa inay raggaara rag u xidhan tahay dad gooniya ayay u xidhan tahay marka meesha wax kaasoo galayaan bay kuu xidhnaa tahay
بيرها وح موقضة أيا سنة كان وهرية يا داي ودين إن كم موقضة سب بيرها اللو ده عقي إن بالحق إن الله يعجوا أو شال بقاشيو وح المقلي بيرد أحدي وح المقليين نكا وكيلك وتشوجا سو مالي لان جيبوتي أو رج وضع أو إذا هل كان يخدي الصيان دي I don't know وحن هنا يسقط هين لما بوك هاي وعد هاي المقرنة يعني من وذي باشروا ويلي هذا تقشي بيك صار يعني ورشد واحد نص مين يعني محاي ذي من لحظة وحال حال والله ما هي مقرنة صح وكم وين لو قادو وقت بيقع تعطيك ها وحد شراء يأكله وده كان وحركي ذهب انت على لا والله قصو قرار يبورها تعال قلت ذي وفهمي يا ماشي مركب لا تقدر تضبط شيء كمية أنت شو قدر بتروح له هو يميله وحكي باري يبي يد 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 ضرر يا هل كان على هل كان على ها ده كي وحب بعدي هنا لو جاي قريو قال أي راح ضو واحد يدكم ولا يدكم قضية واحد يدكم ولا يدكم سمينة يا ده تكنولوجي وحي إن واحد نقول سمينة يا قرابة يا بدين كيرين هاي إن ده كي اللي قريو ده كي وحوا هاي سانو إن قالوا كسر دوشة وحي قال كلك قال سمع كلام مركب ده كي وعي قريم بدل ما هو بحنت هاي لا يا اللي جوا قريه ها جودهان حد خلاص أطار من هذي إنه بسوي بعدين كتير كم جودي برنامج والله وحنا نقولها ده وحنا ملنا وحنا أنا أرك إنه إذا كنا ذاتك أبغى حلا هذا يمرك هذا كنا حوش كذا ذاتك بتشافته وحنا لا وحنا نوم مغضى إذا كنا ويدوم مغضى ما نملنا يا وحنا كعو صرنا هنا شغلات كنا غليرة ضاحة شغلة لها بضحى يسكتوا ريا ina u tudhaan oo adduunkii deegaanka maanta hayee mashaariic dadkaas ka shaqeysan karaan idinkana idinka faa'iideyn karaan inaa u furtaan hadii la yiraahdo oo raashin iyo wax la keeno oo aanay arintu lacag culseyn ee lacag adag ay naga baxdo aanay noqonin aan keentaan wax maxay ee wadankii inagu aynu samaysano waliba inagu aynu dhoofino lacag lacag سيبر كاسين نجا نوفين كنا العكو هيل كنا يا يكلون كبا كلون ك كلون كمبيلا أي كلون كقار كتير بدينا هذا توس نزل سيستا كيلو جيسة كمان يلا ها بركا هدينا نجرني يعني ده ما هو بريس كان لكينه يو باستان يو شغل شغلة لابورة تيو هو فايدة بدن يجي لفت هذا أنا وحنا لها إن واحد يوحى قف فايدة بدن طبعا واحد ورشدها قف فايدة بدن واحد معنا مصر يعني يو waxaan maana ma sameeyay bariis kan iyo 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 mahaydeen iyo baastada la keenayna dad wada goob ku maarmi karaa qoyno waska cunaa mahaydeey wadanigeena ayaa mahaydeey lagu filan waxa la oo ka caafimaad fiican marka waxaan laha in badan ba xaqan dii wax soo dejinaysay inay kan u jeesaa dad wadanka sidaa لو مرقنا ها لو هرم مرتيس غيب وين كقاطع سيد لو هرم منها آتي يا دوب يلا يا دوب ما سنتها وياي وياي تاودر برنامج كار كا إنه هو مرتدها مدنى أما قويهن عبد الله محمد علي أقوم على الكعسة وحنا يدين سو صار يدين نسوي شيء ديني برنامج كان أنا جو أحمد وراني شام حيد استرتي في حالة كلية مجالات بريستول فرسمنا قرأ بدنا وحسك سو تبردي إنجنير عبد الرشيد عاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله